xildhibaan barkhad jaamac batuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada hargeysa waxa uu kaga hadlay mukhaadaraadka uu tilmaamay inay ku soo badanayaan dalka somaliland sidoo kale waxa uu ciidamada qaranka uu ku ammaanay tallaabada ay qaadeen ee ku aadan qabashada mukhaadaraadka gaar ahaan ciidamada gobolka togdheer waxa uu sidoo kale u fariin u diray shacabweynaha somaliland inay ciidamada garab ka siiyaan qabashada mukhaadaraadkaasi waxa uu sidoo kale u bulshada ugu baaqay inay baneeyaan goobaha biyomareenka ee magaalada Hargeysa waa kan xilibaa ku arrimaha si arrimo kale ka hadlaya xaalad cusub oo wajahday dhalinyaradeena oo xugo dalka ah oo wajahday amnigeena maalmihii ugu dambeeyay booliska Soomaaliland gaar ahaan gobolka Maroodajeex waxa aad loola tacaalay la dagaalanka mukhaadaraadka oo noocyo kala duwan ah waa ku habaleynaya ciidanka booliska tallaabooyinka ay qaadeen qadiyadii Hargeysa kuma ekaanin burcay u gudubtay shalatoonana burcay wada arkayseen tallaabadii wanaagsanayd ee booliisku uu qaaday ay ku soo qabteen maanduuriyaasha iyo hubka waxyeelada laba hantiyood bay Soomaaliland haysataa labada hantiyood ee Soomaaliland haysataa waxa weeyaan kow waa nabadgelyada oo Ilaahay fadligiisa aanu ku helnay iyo wadajirkeena ummadeed hantida labaad ee Soomaaliland ay haysataa waxa weeyaan dhalinyaro xooga oo waxbaratay oo ka xora bulwada labadiiba waxaad moodaa in si kale weerar loogu yahay xooggeenu haysanaa dhalinyarada ee ku jihaysnaa tacliinta ee ku jihaysnaa tartanka ee ku jihaysnaa sportska haddii halisa uu noqdaan maanduuriyaasha qaybihiisa kala duwan waxaa halis gelaya nabadgelyadeena waxaan jeclahay waalidka inaan bartan kelmadan ka faro waalidka waxaan leeyahay kaalinteenna waalidnimo ee nagaga gudboon ubadkeenna oo aayihii dalkana oo si wanaagsan aqoontooda iyo awooddooda dhalinyarnimo u dhisnay inaynu feejignaan saa'ida awlaadeenna aanu sugno oo waalidku waa laba waa hooyada iyo aabbaha hooyooyinku sharaf bay leeyihiin tacab badan bay awlaadda geliyaan aabbaha waxaan ka codsanayaa inuu awlaadda hoos ay u eegaan oo ilmuhu wuxuu ku sugan yahay iyo bartu tagayo iyo cidduu la saaxiibka yahay loo feejignaado uma taaghayno dhalinyaradeenna inay mukhaadaraadka la soo gelinayo dalka ay ka qayb noqdaan waxaan sidaa u leeyahay dhalinyar fara badan oo qiimo badan ayaa la sheegayaa inay aad adabtil ugu noqdeen ama jirkooda ay la falgashay daroogooyinka kala duwan ee dalka la soo gelinayo qodobka labaad waxaan shacabka Soomaaliland ka codsanayaa inay booliska gacan ku siiyaan mukhaadaraadka kala duwan ee dalka la soo gelinayo oo nabadgelyadeena iyo xooggeena wax la isku ah waxaan sidoo kale doonayaa inaan bartan ugu codsado shacabka caasimada in ciidamada dabdamiska ee badbaadiyaasha bulshada ee naftood hurayaasha ee xaaladaha roobku markuu da'o iyo xaaladaha dabku markuu kacaba badbaadinaya bulshadeena inay gacan ka siiyaan furitaanka dariiqyada inay gacan ka siiyaan nafurka ay ummadda u sameynayaan inay ku garab istaagaan waxa kaloo shacabka caasimada aan ka codsanayaa roobabku markay da'aan goobihii biyuhu ay ka baxayeen drainage-yadii loogu talagalay qof kastaba ililadii agtiisa u xiray biyihiina waxay soo galayaan caasimada golihii deegaanka iyo maayirkii iyo ku-xigeenadiisii iyo ayaanu ku canaananaynaa maxay biyahan meel looga saari waa war qof kastoo muwaadinaba mas-uuliyad baa ka saaran inuu hagaajiyo caasimada inaanu maayirka iyo xubnihiisa ku eegna maaha inaanu ku dhibna maaha waxaanu u baahannahay il wadaniyadeed inaan wax ku eegno drainage-yada iyo goobaha biyuhu marayaan ee xiranna in iyagana la furo waa cusigay waxaan ku gabagabaynayaa ciidamada qalabka sidee dalka ee sharafta leh ee duruuf kasta dalkan iyo dadkan ugu shaqaynaya ee bilays kale ee military kale ee immigration kale ee asluubta leh ee dabdamisko laf dhabar u ah oo badbaadiyaasha bulshada ah mudnaanta koowaad 28 xubnood ee baarlamaankuba waxay ka siman yihiin
إن عيدان كا دريال كودا نرولين مشاهر كودا عافمات كودا يبحنا ندو دبا إن ميسانية دو هوس لايب و إلقار اللوغو إيغو إن لو كرنيو مشاهرة دي دالكا يددكا وغو شاقينيا وحد كو عبشير يسان بارلمان كو مدهان تعيدو سينيا وعيدان كا دالكا سيدا بلشيدا دوغا ديگيسان سيدا روبكا دوغو تاقنتي سيدا دو بدبادين إيسان سيدا دالكا أمنيسان وغو شاقينيسان إدو كنا وغو شاقيني قودهان وحن لايا هاي هلا اسكو دوبنادو وحن لايا هاي مامولكا دوليغا عيدانكا مواطنينتا والدكا قيب اي نقوضا نقوضا الى شادة امنيجينا يلا دقالنكا مخادرة وحن رجينا يا قول وحن رجينا يا هرومر وحن رجينا يا مدنبو وحن رجينا يا سومالان قروح بدن وحن رجينا يا انقو اسو تناسو البدن سمين ورعيدانكا هلالا شاقايا مخادرات كرا هلالا دقالنا والد كونا ان يرديس يا اولاد ديس الغار حقويا حالو دسيدو هرو كدوان تهي باقي غمانت انت سوكو كوبي هي وحن برتن ugu mahadnaqaya dhalinyarada saxaafada ee sharaf dare ee tibinaya wararka ee bulshada u shaqeynaya iyo TV-yadooda aad iyo aad badmaasantii wasalaam Umar Cali Duale Umar Shabash Television ka bulsho magaalada Hargeysa